مفتي بلالان او وقع ايو مدهوين اكو هيجين كجمهورية دا سومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا ما تسو غاري مقال مدح دا قبل كاني كبيرة وحانا وفتي غاني كرمير قسمي اي مشاريع احر ومرنير او اي هيكل سيلي دولة هوسة اي ديك مدني كبيرة انتاسي كدب وحاو مدهوين اكو هيجين كجمهورية دا سومالي لان يطوقع ديك مدني كبيرة باي كراح اللي والباحين تا مدهوين waxaan kugu soo dhaweeyna magaalada Gabiley waxaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo waftigaad hoggaaminayso safarkan ku timiday gobolka Gabiley si aad ugu kuur gasho mashruuca maamul daadejinta oo alaaba sameeyso sanadkiiba hal mar sidoo kale aad ugu kuur gasho shaqooyinka hayaan dawladda hoose ee dalka ee ka socda mashruuca maamul daadejintu magaalada Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka mashruuca CBLC uu ka bilaabay 2014kii khaasatan LDF-ka mashruuca maamul daadejinta qaybta waxbarashada 2017 baanu bilownay sidoo kale mashruuca maamul daadejinta qaybta caafimaadka waxaanu bilownay 2018 sideedaba marka laga yimaado safarka goobaha kala duwan oo tusaale u ah mashruucyada socda oo inuu meelaha qaar caafimaadka ka booqanay inaga badankooga waqti u helin waxaan ku faraxsanahay inay joogno ama kormeerkeedii ku kormeer ma jiro hayso oo ka socda mashruucani wuxuu aadayaasha dowladaha hoose ama la waxood JPLC lahaado ee maanta Gabiley joogno oo degmooyinka ah oo qiimaha badan leh waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Gabiley hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.